عبدي عبد الله احمد عبد الدير oo kamid ah musharaxiinta madaxweyne ee galmudug ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada dhuusamareeb kaga hadlay khilaafka ka taagan gudiga doorashada galmudug iyo walaaca ahlu sunna ka muujisay sida hawlaha loo wado. Abdi Abdullahi Ahmed Abdi Dheere ayaa ugu baaqay dawladda federaalka in ay tixgeliso dhammaan badhinacyada tabashooyinka qaba si loo dhiso galmudug la wada leeyahay oo ka fog khilaaf iyo isjijiid dambe, isagoo walaac ka muujiyay wararka isdiidan ee soo baxay saacadihii ugu dambeeyay, kuwaasi oo ugu dambeeyay war ka soo baxay Ahlu Sunna wal Jamaaca oo lagu sheegay in aysan qayb ka ahayn howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan shirkan jiraayay u qabanayaa arrimaha ku saabsan khilaaf maanta ka soo cusboonaaday baarlamaanka galmudug, khaasatan guddiga doorashooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee galmudug, kaas ay guddigu ku kala jabeen. Waxaa maanta ayaan darro ah galmudug oo la filayay in la dhammeeyo khilaafkii galmudug midaysanoo dhammaystirna la dhiso, in khilaaf cusub soo kala dhex galay. Galmudug waxay ka timid meel fog, juhdi iyo dadaal dheer ayaa loo galay sidii loo mideyn lahaa khilaafkana looga saari lahaa. Waxaa ayaan darro ah in dib uu soo cusboonaaday khilaafkaas danna ugu jira dadka iyo deegaanka reer galmudug. Haddaba annagoo taas ka duuleyna, waxaan halkan baaq uga darayaa guddoomiyaha iyo guddiga baarlamaanka galmudug, ugana digaynaa inay ku degdegaan in doorasho la qabto iyadoo khilaaf jiro. Kamarasharxaan walaac ayaan ka muujinaynaa khilaafkan cusub oo soo cusboonaaday. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay wada tashi galaan, in isku soo dhaweeyo qaybaha kala duwan ama khilaafka soo kala dhex galay, in xal siyaasadeed loo helo iyadoo la midaysan yahay oo isku aragti laga yahay doorashada in sidaa lagu galo. Suurtagal ma aha in doorasho dhacdo iyadoo Ahlu Sunna wal Jamaaca bannaanka ka istaagan tahay, sababtoo ah waqti dheer iyo dhaqaale badan baa ku baxay sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Haddaba maanta iyadoo dhow oo khilaafkii inta badan la saaray oo heshiis siyaasadeed buuxa la galay, waxa ayaan daraa in dib u soo cusboonaado khilaafkaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax laga fursan karo ama laga maarmi karo. Waxaan ka murashaxaan soo jeedinayaa Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo guddoonka baarlamaanka galmudug inay dib u wada fariistaan, in laga hadlo khilaafka, in loo daneeyo dadka iyo shacabka ee galmudug ee dhibaatada badan u haysaya baahida dhismo maamul goboleed galmudug, in shacabka loo daneeyo. Waxaan ognahay cabasho badan oo jirtay oo laga soo gudbay oo ka adag midaan kana dhib badnayn. Maanta looma baahnay dib loogu noqdo walaalayaal. Dhammaantiin haddaad tihiin baarlamaan, haddaad tihiin guddoon, waxaan inagu baaqayaa in loo turo shacabka reer galmudug aan siyaasad iyo khilaaf horey u daashaday, dhibaato badanna ka soo maray khilaafka. Wabillahi tawfiiq. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhex taagan xubnaha guddiga doorashooyinka galmudug oo laba u kala jabay, waxaana qayb ka mid ah guddiga oo haatan shaqaynaysa ay shaacisay jadwalka doorashada iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo musharaxiinta, halka xubno kale oo guddiga ka mid ah iyaguna ay diideen howlaha socda. Cabdullaahi Warsamo, Roble Somali News TV, Dhuusamareeb.